بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أحبتي الكرام والعليق أصحابتي إذا غالقا هاي تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال إلهي أن أقبل عمل كسوبا والله إن رمضان لقد ودع رمضان وسي جيستي وسي دقاجي إلهي خير كيساء الله نوردافو رمضان كحقا إلهي سبحانه وتعالى عمل صوبا إي عمري دير الله نقوكار سيو إلهي هنا وافجو هبينك ليلة القدر عاونا وحنفلنا إن شاء الله تعالى إن هبينك سي نقطو قفك إلهي عمري دير عافماتكو قارسية ولا لك فايدستو علاماتك هبينك لقوكار تنوي بدينه وحاكم ذا الهدوء والسكينة هبينك سي نبط أيان جرتا أو بوق إي قيل مجرتو مقال كوردن ودقيا علماء دقار وحي شيقان هبينك سي إيها iyo dameeraha waxa simayeeran oo jawiga uu dagan yahay xasilooni ayaa jirta hatta ficilada dadka hatta way degayaan qofka cibaadada ayaa u macaananeysa ilaahay subhanahu wa ta'ala allah nuwafajiyo hadii aad la kulantid rasuulku xiri sallallahu alayhi wasallam umuna aisha waxaad ku tiraahdaa allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni ku ducaysu rasuulka alayhi salatu wasalam ducadaasi waa cajiib ilaahay adaad cafis weydiisato إلهي وكعفينا يا إن شاء الله تعالى لحد ذن أنا سعفينه وأنا ولا أرتن ماذا خير كشقينه إلهي ذن كرالي نقض ولا ليال كنا ذي فردو صاحد الله نوذ جيو إن شاء الله تعالى مقال كان حيثه بدن يا ندي صو ذا وكدوات طون يوحل جرك كوبان إن شاء الله وحن ذي كعسنا يا إلهي ذي وافجي خيرك إن صاحب بدن قارس ذا نتكفر حدان وتكلك تان هدية أدو هدية ذين يسقف الباء عاو إن شاء الله تعالى إلا ما أنت لايك تأيي شير ترى إن شاء الله تعالى قعدت لدعاء آمين إلى هاي جنة الله نجيه إن شاء الله تعالى آمين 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 إن شاء الله مركو قريس ولا لي الكسل لأن نبينا محمد صلى الله عليه وسلم والله قفك كسل لرسولك عليه الصلاة والسلام عاوة إيه بين نذر لمن بع إلى هاي سبحانه وتعالى خير يا نقرأ جينينا صلي بضيع ذكرك بضيع ذكارت بضيع استغفارت بضيع إلى هاي نوافجيو صور دوا ولا لي صلى النبي عليه الصلاة والسلام اللهم صل وسلم وزيد وبارك علي صلى عليك الله يا علم الهدى واستبشرت بقدومك الأيام ما شاء الله صلوا هذا أصحابته ولا الله قبلا ولش أن جعله إلى هذه كرال نغضو إلى جنة الله نقول كل سيو ما لنت حوت كنوا محمد صلى الله عليه وسلم ومنيت السوق إيمانا الله نقدره إلى هاي سبحانه وتعالى ينكبر ينا ذكر النسود عي ولا ليال riyooyinka waxay ku tusinayaan tafaaul wanaagsan faaul wanaagsan xaalad murugo iyo dhibaato ay ku jirtay riyadan daaragtay waxay ka dhigantahay rajo wanaagsan bay kaaga dhigantahay tafaaul bay ku tilmaamaysaa nasiib wanaagsan bay ku tilmaamaysaa nasiibku waa dadku waxay u kala duwan yihiin qof ayaa nasiibkiisa ilaahay janno uga dhigay qofna nasiib xumadiisa naar ayuu ku galaaya ilaahay nasiibkeena wanaagsan janno allah nagu geeyo amal iyo aan samaysano xoogaasi ma lihin awoodaasi ma lihin jannada ilaahayna ma gadan karno laakiin ilaahay uu noo naxariisan karaa وددي صحضة أيضا رعن إن شاء الله تعالى أو آيد قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين آيد كالوحي ليس وأن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيلي إلى آخر الآيات إلى هي جنة أن الوكلا سيو رياض وحي تاي وطمن يوحل جرويان رياضا وناس كأعانك إيماني يقف والبا دمر أمرك النقضو adaaragto nas oo aanay ka iimaanaaya tafaaul wanaagsan way rajo wanaagsan way nasiib wanaagsan walaal walaal riyada gabadha aan la qabin adaaragto risaalo ama message oo iimaanaaya waxay uga dhigantahay tafaaul wanaagsan nasiib wanaagsan bay kaaga dhigantahay aad wanaagsan hadaaragto qolka qaliinka ama operation ka oo dadka dhaawaca ama dadka dhalaya lagu qalqalo riyadaasi waa riyo wanaagsan tafaaul wanaagsan bay ku tilmaamaysa yaani qolkaasi markii dadka lagu qalo qof xanuunsan baa la geynaya isagoo caafimaad qaba ayaa inta badan laga soo saaray isbeddelna way tilmaamaysaa riyada kale wax waa adigoo karinaya misir tashaamiga ama yaani xums wax loo yaqaano yaani xumaska digirta adigoo karinaya digirteenaba iska leh tan soomaaliga yaani midda jaala jaalada ah riyadaas waxay kaaga dhigantahay tafaal wanaagsan rajo wanaagsan nasiib wanaagsan waa leedahay maasha allah riyadan kale waxay tahay goonnada gaduudan ama goonagaabta gaduudan ama surwaalka gaaban ee gaduudan hadaa aragto ayadana nasiib wanaagsan tafaal wanaagsan bay ku tilmaamaysaa rajo wanaagsan maasha allah riyadan kale waxay tahay wejiga oo dhaawac kaaga yala hadaa aragto xaqiiqata markaa aragto waxa laga yaaba inaa ka naxdo laakiin waa nasiib wanaagsan yacni rajo wanaagsan tafaal wanaagsan weeyaan riyooyinkan soo socdo waa sacaada iyo farxad
oo ay kamid tahay ay ka mid yihiin nasiibka wanaagsan, yacni qofkii sacaada ilaahay siiya nasiib wanaagsan buu alla siiyey, rajo wanaagsanna qofkaasi waa leeyahay. Waa beerka, beerka dadka oo dhan waxa u tilmaamaya sacaada iyo farxad iyo happiness. Gabadhaan la qabinna guur nin taajira oo qani ah ayay u tilmaamaysaa, hooyada la furay midda la qabo iyo midda markaasi armalada ahna sacaada iyo farxad iyo khayr bay u tilmaamaysaa. Maqaarka oo qofka ka xanuunsada ama baraskii waxay la mid a qofka ku dhacar iyada daa ku aragto nasiib wanaagsan baa kuu tilmaamaya. Gabadha aan la qabinse guur u tilmaamaya, yacni riyadu way ballaaran tahay, waa la kala leeyahay, haddana midna waa lagu wada jiraa, midna dada si gooniya ula takhsiis bay leedahay. Yacni maqaarka oo yacni jildiga ama maqaarka oo qofka ka xanuunsana oo ka caafimaaday riyada dhexdeeda, gabadha aan la qabin guur baa u tilmaamaya. Wixii iyada ka soo harayna wuxuu u tilmaamayaa khayr iyo risqi iyo inay rajadoodu rumoobayso insha allah. Hooyada la qabo haddii riyadaan ay aragto, xaqiiqatan waa cajiib. Yacni libaax oo aad ag oo ag jiifa oo wixii aad u dirta samaynaya sidii eyga oo kale kac fadhiiso samaynaya, haddaad aragto riyadaasi waa nasiib, nasiib aad u weyn, sacaado fara badan noloshaada ku imaanaysa. maalinta ciidul adxa wa ciidul fidri wal udxiya waxaasuna haddaad aragto gabadha aan la qabin guur ayuu u tilmaamayaa, gabdhaha la qabana wuxuu u tilmaamayaa munaasabad iyo akhbaaraad farxad badan buu u tilmaamayaa. isbeddelka guriga lagu sameynaya, qalabka guriga, athaadka, armaajadii, wixii kaloo la midka ahaa, waxay ka dhigan tahay yacni tafaal wanaagsan. yacni midka cusub haddaad ku beddesho oo alaabtii hore iska beddeshid, tafaal wanaagsan weeye. wiilkii gabadha aan weli guursan waxay uga dhigan tahay shaqsi ama shaqsiyad qani ah oo taajira inay guursan doonaan insha allah. waxaan alla idinkaga barya walaalayaal inuu kheyrkana waafajiyo, jannadii firdowseed allahna geeyo, caawo ilaaha nagu daro kuwa ee kumanaanka kunka ilaahay subxaanah wa tacaala naarta ka xoreynaay, iyo habeenada dhimanba aan ku dadaalno. rasuulku wuxuu yihi sal alay wasalam, habeen tobanka dambe yacni dhexda xirta familkiina toosiya, yacni ku dadaala, ducadna ku dadaala, waddankeenana u duceeya. roobabkii waa la-yahay, roobabkii way bilaabanayaan, way go-ayaan, abaaro ayaan jiro, dadku way dhibaataysan yihiin. wallaahi ina fi laryaafi la juucun yaa wa cadash, yacni baadiye waxaa ka jira gaajo iyo oon ayaa ka jira. ilaahay ha u gargaaro, ilaahay ha u gargaaro walaalayaal, aan u wada duceyno, aan ilaahay ka barino caawa oo kale iyo habeenada dhimanba inuu ilaahay waddankeena dowlad caadila oo islaama ilaahay noo dhaliyo, noo duceeyo walaalayaal. kuwo badanaa laga yaabo carabkooda inay saaran tahay ijaabada oo ilaahay ka ajiibi doonaaye. waakhiru dacwaana an ilxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.